dantii anagoo aan u soconnay saaka way noo soo dhammaatay. Anagiyo wasiirka wada hadlaynay iyo maamulka aadarka isaana taagan wasaaradda saraakiishii anagu waan wada hadalay. Kulley waxaan ku wada hadalay wuxuu ahaa wax danaha iyaga gaarka ah iyo kulliyaddii tobabarkiiyo noo dhowaad ita noo soo xidhmaya. Marka waxaan isweydiinaynay wixii la noo diyaariyey iyo waxa maanta noo taagan arrin kale oo meesha yaalla ma jiro. Macallimiina ma been maan sheegaya? Ma been maan sheegaya? War baa la iibshaayay ma waxbaan ku daray? Arrintu waxay ka taagnayd macallimiinta waxaa la siiyaa kunna yar oo habeendhex oo kale ah, taas ayaa macallimiinta ka yara raagtay. Markii ay raagtay kolley sixunusheegsixir ka daran, mara waxaba loo qaatay lacagtaasu inay foreba maqnaan doonto. Markaa cabashadu halkaasay ku salaysnayd. Markaa macallimiintii si fiican baan isla garanay, lacagtoodiina way ahay imika waa taa la yidhi ni walaba farrintaada ka eeg. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo Weheliyaan, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa saaka soo afjaray cabasho ay wasaaradda la hor yimaadeen qaar ka mid ah macallimiin tababar uga socday magaalada Hargeysa oo ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka dalka. Macallimiintan ayaa ka cabanayay wejigii labaad ee gunnooyinka habeendhexa, balse wasiirka iyo agaasimaha guud ayaa sheegay in lacagtaasi hadda ay qaadan doonaan. Waxaynu maanta halkan isugu nimi waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada qaybaheeda kala duwan ee wada shaqaynta leh macallimiin waxaa jirta ka kala timi 14 gobol ee dalka. Macallimiintaasoo sannad walba dabcan way isbedbedelaan oo sannadkii hore ku ma yimaadaan qaar cusub la tababaraa. Marka intii sannadkan ku soo beegantay ee nasiibka u yeelatay tababarka inay ka qayb qaataan oo tababarkaas uga kala socdo dugsiyada Sheekh Bashiir iyo Sheekh Madar ayaa maanta waxa ay kala cawdeen agaasinkii tababar ku shaqo lahayd. Markii ay cabashadaas na soo gaadhay, annaguna wixiiba waanu wada yeedhnay haddaannu nahay maamulka sare ee wasaaradda oo naga hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashadu. Runta marka la eego cabasho macquul ah iyo warbixinta xagga maamulka ka timi oo laftigeedu macquul ah, arrintu waxay ka taagnayd macallimiinta waxaa la siiyaa kunna yar oo habeendhex oo kale ah, taas ayaa macallimiinta ka yara raagtay. Markii ay raagtay kolley sixunusheegsixir ka daran, mara waxaba loo qaatay lacagtaasu inay foreba maqnaan doonto. Markaa cabashadu halkaasay ku salaysnayd. Markii aanu muddo yar wada hadlaynay, waxaanu isla fahannay in ay ku jirto kunnadaasu proseskii bixinta nasiib wanaag maantana ay dhammaanaysayba oo subaxnimadii intii aanay noo iman ama cabashadaas na soo gaadhin ay wax waliba naga dhammaayeen. Wasiirkuna go'aankii u dambeeyey ee sii daynta uu saxeexay, annaguna aanu sii daynaynay ayaa kulmay labada arrimood, kadibna macallimiintii iyo maamulkii kulliyadda waa la wada hadlay. Wada hadal kadib, annagoo halkan fadhina iyo broseskii oo noo dhammaaday ayaa hawshaas ay ku dhammaatay. Wax dhibaato ah oo kale oo taalayna may jirin. Macallimiintuna tababarkooda si wanaagsan bay u wateen. Intaas unbay hawshu ahayd. Wasiirada ayaa runta marka la eego arrinta soo gabagabeeyey. Wasiirkuna wuxuu ballan qaaday fadhiga la fadhiyo qof walba oo halkan jooga iyo kuwa maqaniba inay hawshoodii helaan, maadaama saaka subaxnimadii hore ay dhammaatay. Hawshaasna hadda way soo gabagabowday. Macallimiintuna way heleen gunnooyinkoodii. Marka intaasuun bay ku salaysnayd. Aan ku soo dhaweeyo wasiirka inoo soo gabagabay. Waxa aan ku faraxsanahay inay halkan tababar uugu socday macallimiinta
وإلى تطبع بغل معلمين كلنا وتكسك شيخ بشير وقس عدي أن إلا سدح بغل كل واحد وقس عدي سدح بغل يعفرتنا وقس عدي دكسك شيخ مدر مركب معلمين تن عدستي إنا مدحدة وسارد الله كل مان ومعلمين تي وتوبرك وقس عدي دكسك شيخ مدر أن ساكا أنا هو المعلومات كي وسارد عادي كي كشرنا أيو قدوبيها كلية ونويمي وحويري مدانا قوله أحمد قوله وحويري معلمين تي هالكا توبرك كشرتي لبادي ميلوت قار كم مدع وآه كوا شيخ مدر توبرك كشري باد دونية أيا عباشاق بود دونية إن مدح دو سارد الله كلمان ماركا أنا ونا وحن كون دي هالكا هولكا أينو كو كلانا سودا يو معلمين تاو يارا ومعلمين تيني هولكي ماركي عانو سكو سوق لنا معلمين تي وحكا لوردي بميشرين وحيدا هن وحنا نقرهاك تي ان مارتي هابين دحي دي لوغو تلقى لي انتا تاوباركو سعودو ان عانو هلو او قايبو كميدا نلسيي ماركي بيشو بلاب ميسي قايب تي لباد او ماركي بيشو نباتو نلوغو تلقى لي ان لسييو ايا نقر دي من marka maanta bishu waa 4 ayaan u malaynayaa een markaas waaxdii maamulkaana ayaa gaasmi guuday markii aynu is wareysanay waxay cadeeyeen inay nidaam ku jirto inay process kan system kan deeku beertraysirke in baa wax walba la galiyo in lagu sii daayo oo faa'iidana leh demar marka qaar kooda dib u dhac keenaya mana haydi ko qure financial system ka lagu maamulo ee intaas oo qof oo intaas oo meelo kala jooga oo mid waliba ku leeyahay mas'uuliyad oo galaansha ah in aya sameynaya waxa kala sameynaya lacagta marka ay cidii nagu caawinayso taalaftigeeda cida ay ka imaanayso oo iyaguna oo galaanshaheeda iyo soo deynteeda qayb ku leh marka macallimiintii si fiican baan isla garanay lacagtoodiina way hay in ka waa taa leeydi نو ولا بفرين تا هذا كأك وحن مركز دور يوم فرصة دن إنا نقول فائدة استو لا بقول إنا فرين هالكن نقول ترى وحوي بده هذا يحاول وده نده وسارة ده معلمين تا ولي بقارهان بده هذا دكسية ده معلمين تا شن بقوله كنا أرضي أي سومال لا وحكر دكتا شن تا بقوله كنا أرضي إلا بربارين تا إلا يشام عادي لا وحبرشة تضبن نحن كود ay ku dhaqmayaan wuxuu ku saleysnaanaya sidaan inagu u dhaqano marka hadaynu dhaqan fiican u horseednana dhaqanka fiican u bay qaadanayaan hadii aynu meel kale u jahaynana kaas ay u jahaysbayaan marka waxaan rajaynayaa horta in dhaqanka fiican deynaga laynagaga daydo arrintan saaka halka isku kaaya keentay ma ahayn wax la buunbuuniyo ma ahayn wax meelo kale ka yimiday ma ahayn hadafyo kale waxay ahayd wax dan anaga iyo wasaaradda naga dhaxaysa danta anagii wasaaradda naga dhaxaysana halkan qoladiina saxaafadu saagalka wad noo joogsateen weyn stiilnay waxaan isku diinay anaga warmaanaan iibineyn dan baan ka hadlaynay qofku markuu dan ka hadlayna dantiisu buu soconayaa uma bayrayo wax kale nidaam kalena uma bayrayo wax kalena ma aqbalay marka qoladiina saxaafadu naga raali ahaada ilaa saaka wad naga roojiyay dad bayseen ciidiiba soo dhawaan saamaxna dee dibi ma jiraa intaa kadib kulay wixii anagu aan dantii anagu aan soconay dantii anagu aan soconay saaka way noo soo dhamaatay anaga iyo wasiirka wada hadlaynay iyo maamulka adarkaysana taagan wasaaradda saraakiishi anagu aan wada hadalay kulay waxaan ku wada hadalay wuxuu ahaa wax danaha ayaga gaarka ah iyo kulliyadii toobarkii noo dhawaad inta noo soo xirmay marka waxaan iswaydiinayna wixii la noo diyaariyay iyo waxa maanta noo taagan arrin kale oo meesha yaalay ma jiro macallimiin ma been ma sheegaya ma been ma sheegaya war baa la iibshay ma wax baan ku daray xamse xayid wararka lantaafka soomaaliga c b a t v hargeysa ku soo dhowow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda telesom kuugu samaysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ay ku samaysay shirkadda telesom ku shubo 25 centi oo hel 550 MB oo data ah ku shubo $1 oo hel 1 GB oo data ah ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 centi oo hel 450 MB oo data ah
كشبه هال دولار او هل سدح جي بي او داتا قيمة دبست بلارن اي بلها كشبه سدح دولار او هل سدح جي بي او داتا كشبه شن دولار او هل شريه لواتن جي بي او داتا كشبه تبان دولار او هل شن يو كنتن جي بي او داتا كشبه شن يو تبان دولار او هل بقول يو سدن جي بي او داتا كشبه لباتن دولار او هل انترنت ان حددنين ادغو استعمال يا مده بلا غراع دولار حدق سيديد سيديد شن افرغيس اما شيلينكا حدق لبا لبا شن افرغيس كفايديسو قيمه ديبستا بلادن يكو سميسه شركه تلسوم تيوا تلسوم تيوا تلسوم.